su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye sidee u aragtaa in qoloyinka al-shabaab iyo shaqooyinka ay ka wadaan Soomaaliya? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Shaqooyinka shabaab ee Soomaaliya ka hayaan waa shaqooyin lagu xasuuqayo, lagu barakicinayo ummadda Soomaaliyeed, dhibaatana loogu geystay waddankii iyo dadkii iyo dalkii iyo diintii. Waxa kan waxa wato ma aha xaaladda dad Soomaaliyeed, shabaabka waxa ku shaqeysto dad carbeed oo dan ujeedo khaasa kale Soomaaliya, waxaana looga taliyaa buuraha ulajeedo iyo dan iyo wax ay Soomaaliya u wadaan ma jirto. Waxaan xasuuq iyo baaba aanan ahayn tii shalay ka dhacday Hiiraan, oo nin muslima oo ummadda Nabi Maxamed ku jiro oo generation to generation muslim ahaa, in waxa Soomaali caada aysan u lahayn, dhaqan aysan u lahayn, diin aysan sheegaynin nin muslima, in inta baabuur loo qaato baabuur kale lagu qarxiyo dad muslimiina wadaado dad caaqila ummadii dhan inay ku baaba'aan. Midda micnihii maxaa la dhahay, maanta Muqdisho taallo oo dowladda iyo dadka culamaa diinka iyo islaamka oo dhan ay leeyihiin nimanka shabaab yacnii hanala fadhiistaan oo ay diideen, anigu waxaan u arkaa inay tahay dadkan inay yihiin dad khawaarijiina. Marka waxaa aniga fikirkayga wuxuu yahay, nin walba oo degan magaaladaas xaq wuxuu u leeyahay inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo dadnimadiisa uu difaacdo. Marka wabillaahi towfiiq.